hogamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsa cali xaaji xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada qoorlugud ee gobolka buuhoodde. Taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada qoorlugud oo ku labisan calanka xisbigaasi ayaa faafka laga soo galay degmada kaga hortagay wafdidani. Odayaashii waxgaradka degmada qoorlugud ayaa iftiimiyey cududda taageere ee u hayaan xisbiga wadani. waxaan u arkayaa rabitaanka xisbiga inuu waqtigaa idin soo gaartay soo maaha rabitaanka xisbiga waqtigaa idin soo gaartay soo maaha magaalada tani waa qoorlugud, waa garanaysaan, waa magaaladii aasaaskeedu ahaa xisbiga kulmiye. Dadkaasi waa soo dhigan rogtay, wuu soo maatabahay. Maatabaha inaa ka nasiisaan baa la doonayaa. Saboolkiyo weyda wadani kaga erta, werwerka idin haysta wadani kaga erta, barbaar shaqo weyda wadani kaga erta. Dalku isbeddel buu doonayaa. اسبدل بين دورنا اسبدل كا وحلينا بدلوه كل مية بدلوه كل مية حرص على حاجة حسن وقامية حسب قوضاني يحمني كلا سفر ككوه هلين ايي ايا تاقراش حسب قوضاني ديك مدى قرلوك كل دار دارمي اني عدكو دستيان حسب قوضاني ما ننتو عد بحين تا كل مية وحلية رير قرلوك وي خسبيهين وعدكو دوا خسب ميا خسبنتين معيد بعد خسب ايسا حرباتين doorashadiina iyo rabitaankiina xor u tihiin doorashadiina iyo rabitaankiina xor u tihiin cidna idin ma qasbi karto codkiina ku codkiina anagu idin weydiisan waxaanu kaga duwanahay anagu waan idin weydiisanaynaa halka iyagu ay leeyihiin dadku noo qasban yahay anagu codkiina aanu idin weydiisanaynaa wadani codkiina idin weydiisanaya soo codkiina siin maysaan caqabadka maanta reer qoorlugudow sidaa maanta u taageerteen xisbiga haddee codkiina sanduuqa ugu hubsataan oo wadani taageertaan maanta nimaydaan dooni karayn ka dooni maysaan abaalgudkiina qolada reer kulmiye waxay leedahay dadka annaga loo idin keenayna annana waxaanu leenahay waar ilaahay baa dadka loo dadku waa xor war miyay yidhi iibsadeen war waxay yidhi aflagaadaynayaan bal hadda eega waa been aflagaadaa ahayn wadani guul wadani guul intaasi ka bacdi waxay wafdidani safar ku gaadheen deegaanka coodanle iyo degmooyinka dhoqosho ee beledheeg waxaana halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan halkan raggaydii ku yimi ee shalay soconayay rag baa waxay ugu dambaysay magaalada coodanle markii dowladda soomaaliya ay dagaalka ku jirtay sagaashan iyo sideetan iyo sagaalkii maxaad u malaynaysaa ninka 27 sannood kaa maqnaa iyadoo dowladnima jirtay muraad weeye waa muraad waxaan aaminsanay inuu ku tartamo maxamed kahin xuud oo siyaasad la yimaado uu kaga adkaado xirsi waxa weeye inaynu istakooro oo wax yaroo ilbiigaho la yidhaahdo reer hebelo bahashi marba meel bay maraysaado caawa waxay ka garaacayaan hadday doonaan maxaa xirsi baladhiig u yimi wuu imanayaa horena wuu yimi dibna wuu imanayaa waana looga fowtaynayaa isaga iyo xusbigiisaba hadalka sidii halka looga dhawaajiyey 13ka bisha ayaa qof walba codkiisa la eegaya reer coodanle maanta iyo maalintii horeba si muglaba ay ugu soo baxeen si muglaba ay u soo dhoweeyeen si muglaba ay u taageereen taageeradii maalintii hore iyo taa maanta samayseenba waa ku mahadsantihiin waxaa laynaga doonayaa maalinta codka inaa ku hubsataan sanduuqa inaa ku hubsataan iyadoo habeennimaa oo roobaba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin rag iyo dumarba waxaa runtii muuqata calaamadihii guusha muuqda ilaahay waxaynu ka baryayna inuu guushayna gaadhsiiyo calaamadihii guusha muuqda waxaa muuqda ishaaro fiican oo ah reer baledhigna qireen maalin walba uu xisbigu leeyahay in roob helo waa ishaaro wanaagsan waa markhaati xagga ilaahay insha allahu tacaala jaamac salaamaan cumar s b c magaalada burco